kaga dhoofteen stage laga tuuray magdhay aan baa kula tuwana wanaagsan taawada ku soo dhawaada halkaan naga daawaneysaan waa Hursocod Media aan mar walba ka daawataan barnaamijka kala duwan maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ku eegno fanaanada farxiya kabiire oo jawaab degdeg ah ka bixisay in lagu jirdilay showga Germany in stage-ka laga tuuray fanaanada farxiya kabiire ayaa ka hadashay arrintaasi run iyo been waxay tahay ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan fadlan haddii aad ku cusub tahay channel-ka ee subscribe saarkan balaalkana furo si aad u hesho wararka aan soo gudbino waxaa si sharaf leh idinka codsanaya inaad muuqaalkana aad like saartaan waadna ku mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena walaa shoon xan fanaanada farxiga kabiire ayaa si aral leh ugu hadashay dilkii la sheegay in lagu jirdilay showga Germany stage-ka laga tuuray waa in beenisay fanaanada farxiga kabiire arintaasii waxa social media dhaxwareegay muuqaal yar oo buuq dhaliyay fanaanada farxiga kabiire oo dadka dhahay farxiga kabiire lacagtii showga ayaa naga dhumtay halkee u socotaa farxiga kabiire ayaa arintaasni ee beenisay waxaana sheegtay in ay u adkeysan waasay sawaxanka iyo qeylida dadka aadka u tira badnaa kasoo qayb galay showgaasi waxayna sheegtay inuu adkeysan waasay qeylida iyo buuqa ka taagnaa showga oo kulal culusna ku dhaliyay ee banaanka kusoo nafsisay sida ay sheegtay fanaanada farxiga kabiire laakiin waxaa jiro muuqaalo cadeemo ah in fanaanada farxiga kabiire oo lagu heystay in ay u heesi waasay dadkii kasoo qayb galay showgeeda dadka kasoo qayb galay showgaasi ayaa sheegay in fanaanada farxiga kabiire ay qancin waasay taageerayaasheeda fanaanada farxiga kabiire ayaa ah fanaaniinta ugu afka dheer ee fanaaniinta waana fanaan aan la gamban hadaladeeda waxayna ku hadashaa hadalo ka baxsan anshaxa ee bini'aadnimo fanaanada farxiga kabiire ayaa madaxa soo xiirsay sida ciyaaryahanka Mario Balotelli oo dhashay dalka Talyaaniga ayaa madaxa aman u soo xiirsay waana wax dhaqanka Soomaalida iyo soo jireenkiina fanaanada farxiga kabiire ayaa bishii November ee 2019ka aaday magaalada Hargeysa ee Hargeysa Soomaaliland si halkaasii showga bandhig fanaaniyo ugu qabato waa ina ku soo qabsay bandhig fanaaniyada waxa ka soo qayb galay shacabka Hargeysa ku sugnaa weena ee ku soo qancisay taageerayaasheeda ee ku sugnaa magaalada Hargeysa fanaanada farxiga kabiire ayaa noqotay fanaaniinta ugu hadalheynta badan sanadka 2019 iyo 2020 oo hadda aan lugta la galnay mar waxa la leeyahay fanaanada farxiga kabiire waxay baahdlaad culus u geystay fanaanka Musalla Muuse oo ay ku baahdishay showga ay ku dhiginaysay magaalada Hargeysa markuu fanaanka Musalla Muuse ka codsaday in uu selfies la galo fanaanada farxiga kabiire laakiin way ka sii carabtay ma uusan la galin fanaanada farxiga kabiire fanaanada farxiga kabiire ayaa dadka sheegeen in cadaabad soo jireen ay u qabto xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan fanaanada farxiga kabiire ayaa hadda ku sugan Holland si halkaasii bandhig fanaaniyo uu qabto fanaanada farxiga kabiire ayaa socdaal ku mar doonto qaarada Europe si halkaasii bandhig fanaaniyo uu qabto taayiryaasha fanaanada farxiga kabiire waxay ka hadashay in la sheegay in ay isguursan doonaan afbaanka Laab Salax weena bin saaritaasna waxay ku tilmaamtay been abuur ay wadaan dadka taayiryaasheeda ah fanaanada farxiga kabiire ayaa markii hore soo dubtay muqaal cod ah markii dambe dadka ayaa dhahay hadii wax isku hubin wajiga wax laga gaarsiineen ha soo duubto muuqaalkeeda wajiga fanaanada farxiga kabiire ayaana maanta soo dhigtay bartida Facebook ama Twitter Snapchat-keeda iyadoo muujinaysa in wajiga wax san ka gaarin fanaanada farxiga kabiire fanaanada farxiga kabiire ayaa showga Germany ka ciirisay fanaanka Lil Pali loo asayna lagu waday inuu show qabsan laakiin showgiisa dad sidaas u badan kama soo qayb galeen dadka badankood waxay lacagta u dhigteen si ay showga farxiga kabiire ugu qayb galaan inta uu dhicin showga farxiga kabiire ayaa jiray dad dhahay farxiga kabiire showga wuu baxay laakiin fanaanka farxiga kabiire ayaa markii dambe afka furatay ayadoo aflagaadeenaysa dhahaysa kabta xaji showgeeda ma uusan baaqin meel jooga ayay tiri fanaanka farxiga kabiire
waxa uu kala ee ka hadashay fanaanada farxi kawriga heesta ay soo qaaday ee ahayd nin nacasiyaho ee ahayd oo dadka dhahayeen maxamed biike ayuu ku wada laakiin ayada way eebeenaysay waxaana tiray maxamed biike waa walaalkii kama kuma socoto heestan ee laakiin waxay ku socotaa nimanka nacsiinta ah ee gabdhaha soomaaliyeed ee bahdila ayay tiri fanaanada farxiya kabyare oo barteeda facebook ee ku soo qortay waxaana arrintaasi kulmisay fanaanka maxamed biike oo lagu heystay qalad uu ka galay shacabka ku dhaqan ee reer muqdisho ahaa wuxuuna ku farxay qaraxii lagu laayay dadkii ku geeriyooday qaraxii sabtidii hore ka dhacay ee x control afgooyo uu yiraahday muqdisho haddii ixtiraaf ee siin waasay somaliland qarax iyo dhibaato kama bixiso hadalkaasi ayaa noqday hadal ay ka naxeen shacabka somaliland oo aada ugu soo horjeestay fanaanka maxamed biike markii dambe fanaanka maxamed biike ayaa raaligelin ka bixiyey in uu qalad ka galay cadeeyey muqdisho wuxuuna sheegay in uu magaalada muqdisho mar uun soo booqan doono wuxuu kale u sheegay fanaanka maxamed biike showgiisa ugu horeeya oo magaalada muqdisho ku qaban doono oo halkaasi lacago fara badan uga aruurin doono dadkii lagu waxyeeliyey qaraxaasi fanaanka maxamed biike ayaana markaasi ku baaqay in uu mar dambe siyaasad dambe lagu talageli doonin ee iska saari doono cunsurnimadii iyo qabyaaladii ku jirtay fanaanka maxamed biike ayaana lagu tiriyaa fanaaniinta kuwada ugu cunsuriyadda badan laakiin hadda wuxuu yiraahday cunsurnimada iyo qabyaaladda igu jirtay waan iska saari doonaa fanaanka maxamed biike ayaa mar yiraahday muqdisho ay maqnaatay ee hargeyso oo laba kun shilin siisa ayaa igu badan arrintaasna ayaa noqotay arrin aada ugu xumaadeen shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho iyo meel walba ay joogeen laakiin waxaa arrintaasoo ku farxay shacabka somaliland maxamed biike ayaa markaasi nairobi laga soo ceriyey waxaana halkaasi kasoo ceeriyey dhalinyaro kasoo jeeda magaalada jigjiga ee showgaasi ee kansal ka saaray fanaanka maxamed biike oo rabay in uu bandhig faneedyo ku qabto magaalada nairobi ee cariga dalka ee kenya markii uu diiday fanaanka maxamed biike in showgiisa lala soo galo calanka soomaaliya ee baluuga wuxuu yiraahday maxamed biike calanka somaliland keliya ayaa lala soo gali doonaa ee showgeeya lalama soo gali doono calanka soomaaliya ee buluuga waxaana markaasi ku sugnaa magaalada nairobi dalka kenya wariye daahir cabdulle cali sow oo asna ku dheeraya lagooyada fanaaniinta fanaanada farxi kawyar iyo maxamed biike ayaa soo wada hees talantaali ah sanadkan aan ku jirno ee 2020-ka intaasi ayaan kusoo gabagabayna barnaamijkeena gaarkii ahaa fanaanada farxi kabyare oo jawaab ka bixisay jirdilkii loo geystay been abuurka ahaa wee ayna beenisay fanaanada farxi kabyare waxaa si sharaf leh idanka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan gambareelkana afurtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha fanka arrimaha siyaasadda ku maasantii la socodka la socotaan barnaamijyada waxaa kale oo si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad muuqaalkani laag saartaan commentiga hoos inoogu soo qortaan si aad u aragtaan barnaamijkani waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh ballantiini waa inaad subscribe saartaan channelka gambaleelkana aan furutaan muuqaalkani aad laag saartaan commentiga hoos inoogu soo qora waadna ku mahadsantii waxaa mar wal noo balan ah inaan idin qancino aan idin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey arrimaha fanka iyo siraha fanaaniinta waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh.